السلام عليكم اخيارتنا دوند عياره تيوب ميل كاستو اجوكتان كسو دواده موقال عصوب مانتا وحنو كهدلي دونا ساحر كوبدا عقته كواد اي موهبتي عجيب كهيد اي سنه سحرت عالم كا الا اي كغواميين هليدي كوبدا عقته ان اي اوغو مغا دران كي اوغو تفسنا تاريخ دا ورونالدينيو ميد كميدا كوي اوغو فيعناي تاريخ دا كوبدا عقته سومرا لاعب كي واقع خيال بدلي اما دبكا ديديل كيالي لاعب كي اي جعلادين عدو جيسا كهور انتهي سن جعلانين تاغيرياشي سيصاحي بديسا وحاوها لاعب كاليا اي ادن مليسان كرينين وحاو سمين ايو مركا وكوبادا لوكتي ساي كجرتو رونالدينيو كالچو وحاو كودا شايكو بي اللاباتن كي مارسو كون ساقال بغول سيديد يسيديتن كي مغالدا كالچو ولوغو مغا عداري مدحويني هوري برازيل كالچو وحانا يتميد كدب جعايل كي درناي وقادين داد كمغالا داسي كونولا مدحويني هوري برازيل كالچو ايو حسك حسوس تيسا والد كرونالدينيو ايا وحاوغو ياري كالچو جعايل درانوها يا مدحويني هوري برازيل آوديد وحانا لوضا اوغيهاي مغا رونالدينيو برتقيسا هاناي لمعنتهاي رونالديه يرا والد كي وحال لغو مغا عابي جري قوة موريرا وحاوها لاعب كوبادا عكتاو هوري وحاو كشاقين جري سماين تدومها يريري محلقا هو يديسنا وحاي سوق قاين تاوقابل سنايد حارون لغو ايبيو وحيابها اللايسكو قرحيو كدب وحبرا شاعيه قرشي وحانا ينقو تايك الكاليسو وحاو كسو جيدا قويسيس كباسيدا وككوبان هو يو آبئ يأفر عرورا ورونالدينيو اغو يرا inkastoo Ronaldinho si aad ah u jecel kubadda cagta haddana ma aysan ilmaan siin waajibaadkiisa waxbarasho waxa uu baadi goob u galay sidii cilmi uu baran lahaa iyadoo wali ay jirto duruf dhaqaale si la mid ah in badan oo ka mid ah mawaahibta daada yar ee dalka Brazil tayada iyo xirfada Ronaldinho waxay soo bidaantay sanadihii ugu horeeyay yaraantiisa waxa uu la degay qoyskiisa guri cusub oo ku yaala xaafad si weyn loogu madadaalo isla markaana hodan ku ah kubadda cagta kadib markii walaalkiis ka weynay Roberto ku biiray kooxda Gremio walaalkii waxa uu ahaa mid heybad weyn kula kubadda cagta si la mid ah aabihii iyo adeeradii inkastoo walaalkii Roberto dhaawac halis ah looga mamnuucay kubadda cagta kaasoo gabi ahaanba galaaftay bandhigiisa garoomada halka aabihii Ronaldinho uu ku geeriyooday barkada dabaasha gurigooda cusub waxana waqtigaasi halyeygii hore ee Barcelona da'diisa ay ahayd 8 jir walaalkii Roberto waxa uu qaabilsan yahay xilligan maamulka howlaha galjo halka walaashii Dezi ay la taliyay uga tahay dhinaca warbaahinta tareenka kubadda cagta Ronaldinho waxa uu kasoo bilowday daayirada kooxda Gremio ee dalkaasi Brazil waxa markii ugu horeysay uu ciyaaray ahayd sanadkii 1989kii waxa uu muddadaasi u dhaliyay 23 gool 48 kulan uu ciyaaray talaabadaasi waxay indha daraan dirisay ragga jihaaska u qaabilsan xulka qaranka Brazil oo rabay in xulka ay ku soo daraan ficil ahaan waxay helaan wixii ay dooneen Ronaldinho ayaa lagu soo daray xulka daayirada Brazil sanadkii 1999kii waxa uu xilligaasi jiray da'da 19 jirka waxaana ciyaaryahanada xulkiisa kaga qayb ahaa kuwii ka qayb galay koobkii Confederation Cup-ka oo markaasii la gudoonsiiyay Dinho kubadda dahabka oo ka dhignayd xidigii ugu fiicnaa tartanka iyo abaalmarinta kabta dahabka oo ku mootay dhalinta goolashii ugu badnaa tartanka naadiyada waaweyn ee Yurub ayaa ku dagaalay sidii ay u heli lahaayeen adeega ubaxa cusub ee u soo baxay Brazil balse waxa afduubatay naadiga Paris Saint-Germain sanadkii 2001 markaasii waxa ay bixisay lacag madaxiisa dul saarnayd oo gaaraysay 5 milyan oo euro iyadoo halkaasii uu ka bilaabay ka ciyaaristiisa Yurub Ronaldinho waxa uu PSG ku biiray iyadoo si weyn u soo dhaweeyeen dhammaan taageerayaasha kooxda iyo cushaaqda naadiga ka dhisan caasimadda France ee Paris sanadkii 2002 Dinho waxa uu xulkiisa Brazil kala qayb galay koobkii dunida ee Korea iyo Japan lagu qabtay Ronaldinho waxa uu dhaliyay 2 gool 5 kulan uu ciyaaray mid ka mid ah waa goolkii guusha ee ciyaartii Brazil ay kaga hortagaysay England waana goolkii caanka ahaa ee laadka xorta ah ee meel dheer uu ka soo turay Dinho kaasoo sabab u ahaa in xulka saddexda libaax ay ka haraan koobkii dunida 2002 kadib Brazil waxay finalka ugu tageen Jarmalka oo aakhirkii ay ku dubteen 2-2 markaas oo ay kor u qaadeen koobkii kubadda cagta lagu jecel yahay ee mundiyaalkii dunida markoodii shanaad
sanadkii 2003 Ronaldinho wuxuu ku biiray naadiga kubada cagta FC Barcelona ee dalkaasi Spain iyadoo si cajiib ah u soo dhaweeyeen cishaaqda kubada cagta Catalanka waxa uu helay nambarka 10aad kaas oo aan la siinin ilaa iyo xidigaha waaweyn ee kooxda soo mara Moyane waxana xil ciyaareedkiisi ugu horeeyay oo ku bilaabay gool taariikhi ah laakiin wuxuu la kulmay dhaawac culus kaas oo garoomada ka fogeeyay ilaa iyo kala barka xil ciyaareedka balse waa uu soo laabtay isagoo kooxdiisa Barca ku hoggaaminaya kaarinta labaad ka gadaal Valencia waxa uu ka bedelay wax kasta isagoo kooxda ku soo celiyay xiliyadii Barcelona ay ahayd Barcadii la yaqiinay waxa uu noqday hoggaamiye lagu daydo xitaa jamaahiirta cadawga isku yihiin ee kooxda Real Madrid waxa uu ka yeelay mid ay u sacabtumaan isla markaana ay ku heesaan magaca Ronaldinho kadib mid ka mid ah goolashiisa cajiibka ahaa dhacdo ay adag tahay in markale dunida ay ku soo laabato waxay ku ziyaaday caanimadiisa Ronaldinho bandhigadiisa cajiibka gambiskiisa quruxda badan oo aadan dareemi karin halka uu kubada geynayo waxaana sidaasi ku noqday mid ka mid ah laacibintii ugu fiicnaa isla markaana loogu jecel yahay kubada cagta dunida isagoo xidigaha kala dheeraa inay wada jecel yihiin cadow iyo saaxiib sanadkii 2005 wuxuu ku guuleystay abaalmarinta sida weyn loogu jecel yahay ee Ballon d'Or iyo abaalmarinta ninka ugu fiican dunida ay bixiso sanad kasta FIFA 2004-2005 sidoo kale waxaa la siiyay abaalmarinta ninka ugu fiican Barcelona ebit taariikhda soo mara Barcelona wuxuu u ciyaaray 200 kulan wuxuu dhaliyay 49 gool isagoo caawiyay 96 gool waxa uu kula guuleystay 5 koob oo ugu muhiimsana koobkii dhagaweynaha ee UEFA Champions League 2006 markaa ay ka qaadeen Gunners Arsenal xulka Brazil waxa uu hoggaaminayay tartanka koobka dunida 2006 isagoo si weyn loogu saadaalinayo wiilasha Samba kuwaas oo ku jireen xidigo dahab ah laakiin arinta ayaa ku dhamaatay si aan loo filaynin oo niyajaba kadib markii wiilasha diiqada France ay dhamaan ka yaabsadeen dadkii dunida ku noolaa oo Brazil tartanka uga saaray wareega fardhamaadka 2008 ee Ronaldinho wuxuu ka tagay qalcadda Camp Nou kuna biiray kooxda ku ciyaarta garoonka San Siro ee AC Milan oo ah mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn naadiyada Yurub lacaga dhan 24 milyan ayuu ugu biiray halkaasi laakiin nambarka 10aad waxa uu rukunaa saaxiibkiisa Sidof sidaasi daraadeed waxa uu doortay nambarka 8aad waxa Ronaldinho xil ciyaareedkiisii ugu horeeyay 2008-2009 ku dhameystay kaliya 10 gool 32 kulan oo ciyaaray iyadoo xil ciyaareedkaasi ahaa kii ugu horeeyay isagoo ah mid rajabeela hoos u dhac xoogan oo jirahaaneed ayaa muuqday iyo asluub nololeed oo isbaabi'in ah sababo ku aadan xafladaha habeenkii taasoo ah mid aan ku habooneyn ciyaarahan sidiisa iyadoona arintu ay keentay inaan lagu soo darin xulka qaranka Brazil ee matalay koobkii dunida 2010 kaasoo lagu qabtay markii ugu horeysay qaarada madow ee Afrika gaar ahaan Koonfur Afrika sanadkii 2010 Ronaldinho mar kale waxa uu ku laabtay dalkiisa isagoo ku biiray naadiga Flamengo xil ciyaareedkiisii ugu horeeyay waa uu fiicnaa laakiin arrinka ayaa mar kale xumaaday waxana uu bilaabay inuu googooyo tababarka sidoo kale waxa aad u liitay bandhigadiisa garoomada sidaasi daraadeed waxaa gebi ahaanba la kansalay heshiiskiisa intaasi kadib Ronaldinho waxa uu ku biiray naadiga Athletic Romero sanadkii 2012 bandhigiisu ma xumayn kadibna waxaa xulkiisu matalay koobkii dunida 2014 iyadoo intaasi kadib heshiis 2 sano ugu biiray naadiga Querétaro ee dalkaasi Mexico laakiin bishii June 2015 ayuu ka tagay isagoo jira 35 sano Ronaldinho ayaa ku dhawaaqay inuu gabi ahaanba iska casilay kubada cagta isagoo 38 sano jira waxay ahayd bishii January sanadkan 2018 waxa uu kasoo muuqday xafladii gabagabada koobkii dunida ee arooskiisa lagu qabtay dalka Ruushka wararka Ronaldinho ayaa soo laabtay iyadoo ka fajacisay cushaaqda kubada cagta bishii May 2018 markaasi oo la iclaamiyay inuu guursaday labadiisa saaxiib kadib xaflad lagu tumay qasrigiisa California waxaana jirada Lokeb ay shaacisay in xiddiga reer Brazil uu jibiyay qaanuunka
kaasoo sharciiga Brazil aan saamaxeynin in naaga badan la guursado waxaana ay xustay inuu niyeystay inuu guursado labadiisa saaxiib ee Brazilia Coelho iyo waliba Party Sousa waana arri Ronaldinho aan ku cusbayn inuu badsado haweenka taasoo sabab u ahayd baabi'ida xidignimadiisa Ronaldinho waa laacib saaxira dhamaan kalmaddu sida ay macna u leedahay kubaddu waxa uu la dhaqmaa si la yaab leh oo ka duwan laacib kasta waxa suurtagal ah inuu wax ka dhigo shay aan waxba ahayn Belle waxa uu ka yiri Ronaldinho waxa uu lafsadeedu isoo xasuusiyay anigoo laaciba sidoo kale Maradona ayaa isna ka yiri Ronaldinho waa laacib ka duwan laacibinta kale hadii uu jiro laacib la barbardhigi karo waa Ronaldinho Gaucho isaguna waa dhaxalkayga waa laacibka kaliya ee tikid aan lacag ugu goosanayo si aan garoonka isaga ugu daawado soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakada caanka ee aashaqa.com waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan gaar ahaan hindiga turkiga iyo waliba qaybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay marka aad daawateen muuqaalkan sideed aad u aragtaan daawadayaal macluumaadkan aan idin la wadaagnay waxaan idin xasuusinaynaa inaad subscribe saartaan riix like sidoo kale riix gambaleelka digniinta si marka aan muuqaal soo gelino uu durba idin soo gaaro waxaan idin xasuusinaynaa daawadayaal inaad sii share gareysaan oo saaxiibadiina baraha bulshada aad kula sii wadaagtaan sida Facebook, WhatsApp, Google Plus, Twitter iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada aad baan ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin dunida ciyaaraha Tube.